waxaan rabaa inaan halkan baa uga diro nin daraa soo istaagay idaacadaha oo sheegay in uu maaragtaa jihaadan oo cali dheere la yidhaah. Cali dheere oo sawiro hore iyo viidiyo hore la duubay inaad keento xagga iska dhig. Meeshaan waxa yaalo in ilaahay subxaanahu watacaalaa diinkiisa badbaadinayso iyo in shayaadiina oo khawaariga oo ka soo horjeedaa ku diriraa. Kuwaasaad afayeen u tahay. Haddaad adigu aad wax isku haydo fagaarayaasha imow haweenka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed magaalooyinka ha ku qarxinin, dadka Soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin, rag baad ishaysaanee soo hor istaag. Dowladda Soomaaliyeed oo maaragtaa ku dadaalayso inay masaakiintaas horumar gaarto inaad jidad ku istaagto miyaan u dhigtay xagga iska dhig. Xabadda maarta ha soo hor istaag. Sawiraha meelahaas ka soo gagalaysan iska dhaaf. Meeshaan ka hadlayn waaye Soomaan imow. Dhulka lasoo maray adaa joogay oo ilmaha ka wada carareen ragga Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku leynaya qaar sumaysi iyo qaar aad maaragta baalkiyeyso. Imow, dadka guryaha oo ilmahooda ka soo xoogaysa iska dhaaf dad qanacsan la imow oo dagaalami karo. Ninkaan ordaayo oo meesha ku baaba'ayo iska dhaaf meesha. Waxaan leenahay shabaab hadday ka hadlayaan diin meeshaan diintoodii oo beenta ah oo ilaahay subxaanahu watacaala xarfihiisoo la googooyaya oo ay rabaan inay dadku ku maaragta khaldaan meeshaan ma taal. Meeshaan dagaal runaya cali dheero la imo. Guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada halkan jooga oo aan ognahay masaafada ay ka yimideen ayadoo ujeedadoodu tahay inay cadowga argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed baneystay inay ka dulqaadaan halkan u yimiday. Waxaan rabaa guud ahaan halkan runtii hadal badan maanta uma soo istaagin umana baahno inaan idinkaga mahadceliyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa midii aan dariiska u gashanay, waa midii aan u dhaarannay oon uga soo fogaanay qoysaskeennii iyo carruurteennii gabdho iyo wiilal sida aanu leenahay ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad iyadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan iyadoo aanay u bixin qaybo ka mid ah bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahadceliyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdayaan howlaha aad qarankiina u haysaan una bixinaysaan dhididkiina iyo dhiiggiina. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadalla aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira. Wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargooynta dadka Soomaaliyeed boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, banaysashada dhiiggooda iyo maalkooda in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsanyahay inaad ka soo dulqaadeen, mid ka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan. Mana dareemi doonaan wax xurriyad ah iyo wax nolol ah inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada ah. Waxaan rabaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad oo halkan aan maanta idinkugu nimiday aniga iyo wasiirka Gaashaandhigaba iyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan ee nala socota inaan idin dhahno waad mahadsan tihiin, sababtoo ah qofka banaystay inuu dilo walaalkii, inuu dilo aabihiis, inuu dilo hooyadiis, inuu dilo walaashiis, qofka banaystay ma dhihi karnaa aqliyad bini aadinyaa ku jirta? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan xanuunka ay arkeen awgiis kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro jays kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn
إن عاد بلشة دوب وقصوا لابطان دنوبتي هي دنبية دي عاد كجشنا عاد مركلة كعد سطان بلشة الصومالية إن إذا عفية هذه أنا تاسودين مكاري كرنا كما هرينو تبر تورنا وعركتين مسافة أدوكتين عاد كتمدين أنت أدوكتين عاد صلاح مرتين دولا يكون دباتين أيام بلشة الصومالية مالي وجود دنبية يكون دوما ليسنا يان وقد بتمدين عشر كعدو لكتين وادوكتين runtii aad iyo aadan idinkaga mahadcelinaya haqiiqatanka wanaaga qalbiyadeena idinku jira iyo farxadda aan saaka idinku faraxsanahay awgeed aad iyo aad u mahadsantihiin